wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa soo qaban qaabisay munaasabad lagu daafurayay siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed waxaana munaasabadda goobjoog ahaa mas'uuliyiinka kala socday golayaasha dawladda iyo IOM qurbajoog iyo marti sharaf kale agaasimihii hore ee jaaliyadaha qurbajoogta Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Cali ayaa ka hadlay muddadii uu shaqeynayay iyo waxyaabaha uu qabsoomay qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan in muddo ah annagoo la kaashanayna hay'adda IOM ku hawlanayn diyaarinta barnaamijkan qaran ee maanta halkan aan u fadhino Somali National Diaspora Policy Framework oo ahmiyad weyn u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba una baahan in aad si buuxda uga qayb qaadataan qoritaankiisa iyo taabagelintiisa waxaa xusid mudan in waaxda jaaliyadaha diyaarisay shir weyn caalami ah oo ay isugu keeni doonto qurbajoogta Soomaaliyeed kaasoo dhowaan ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar xubno ku hadlayay afka qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay in siyaasad qaran loo sameeyo qurbajoogta dib ugu soo laabanaysa dalka dadka baxay aniga markaan baxnay aniga waa ku sii daahay halkan odayga Nairobi tagay waa ka daba tagay waxa ay aniga inaan shaqeystaan rabaa meeshaan ma fadhin karee wuxuu igu yiri laba sano waxaan ku noolaanana waa haysanaa ka bacdina dalka lagu noqonaa soddon sanaan maruna lama noqon lacagtii markay naga dhammaatay alliyi nafaan ku baxnay ilaa meelna gee laakiin waxa fiican oo aan sameeyo toban sano xitaa dibad kuma soo noqon Afrika because kunka dollar on ticket ku jiraayaan meel ku ridaayo waxaan lahaa hadaan lacagtayda aan ku baxbaxo marra ma noqon doono waxay toban ka sano ii ahayd inaan naar ku jiro saasoo ay tahayna dawladdii la dhisatay cartay iyo kulli waa u dabaaldegeen xataa lacagaha naga bixinaynay iyo meelaha la isugu tagay iyo basaska dadka lagu qaaday aniga iyo group ila mid aan bixinaynay ka soo tag in dadkii dibadda iyo gudaha la isku xiro sidii Sheikh Bashir sheegay inkastoo aanu ka duwanahayo la leeyahay qorax joog iyo dibad joog dadkii la dirayay oo bannaanka loo dirayay iskamay bixinay aabayaal iyo hooyooyin baa diray oo u iibiyey dhulkoodii iyo xoogaaga hayaan dibadda ku diray marka ayaan waxba la kala dhig dhigina waa sheeko meel kale laga soo guuriyey kelmadaha hal iska daayay hal joojin qaba anigu Balal Maxamed Cusmaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka leedahay daafurka siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed runtii halkan laguma soo koobi karo ahmiyadda ay qurbajoogtu u leeyihiin dalkooda iyo dadkooda sababtaas awgeed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda u aragtay inay muhiim tahay in la abuuro siyaasad qaran oo dowli ah oo ku aadan sidii dalku uga faa'iideysan lahaa qurbajoogtiisa maalgelin ahaan iyo aqoon ahaanba dhinac kasta mudanayaal iyo marwooyin waxaa baryahan dambe sidii hadda halkan lagu xusay jiray in la yiraahdo qurbajoog iyo maaragtay qoraxjoog runtii ereydaas ereyo fiican ma aha waa ereyo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya waxaana fiican qof kasta oo Soomaali inuu ka ilaado waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed kala geynaya qurbajoogtu waa qayb ilmaheenna ka mid ah muwaadiniin badan oo ku noolaa qurbaha ayaa sanadihii ugu dambeeyay dib ugu soo guriyay noqday dalka kuwaasoo ka qayb noqday arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga Shamis Cabdiraxmaan Mustaqbal Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier